iyadoo weli khilaaf adiga ka dhex taagan yahay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meeraney iyo shirkadda nadaafadda degmada ee Horseed ee magaalada Boorama, taasoo ay sabab u tahay hadal dhawaan ka soo yeeray duqa degmada Maxamed Xuseen Meeraney oo sheegay in shirkad labaad oo ka shaqeysa biriicda magaalada la keeni doono, ayaa waxaa meel adag iska taagay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo bulshada ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Oodal, isla markaana ku tilmaamay mid sharci darro ah oo uuna xaq u lahayn maayirko. Xubnahani oo ku tilmaamay hadalka maayirka degmada Maxamed Xuseen Meeraney mid uu keligii wato oo aanay ku raacsanayn xildhibaanada golaha deegaankaee degmadu, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaanay dad dhaartay oo dalka iyo diinta iyo dadka u dhaartay. Shirkadaasi uu ku dhawaaqay Meeraney waa shirkad waxba kama jiraana. Marka waxaan ugu yeerayaa maayirka inuu sharciyada ku soo noqdo oo sharciyada ku soo noqdo u golihii deegaanka ku soo noqdo. Waxaan sheegay qolada leeyahay waa shirkadaasan ku wareejiyay. wax ansaxa maaha, golahuna shaqo kuma laha. Waa wax nin uu banaanka ka yidhi. Waxaan leenahay hadaba waxa aad shaacisay waxba kama soconayaan. Waxa weeye anagu waxaan u aragnaa nin sharcigii baal maray una bareeray. waxaanu xaq u lahayn, waxaanu awood u lahayn. iyagoo gaadhiga u maqan yahay baan anagu markaa aan xilka wareejiyay. gaadhigii wuxuu yimiday anigu xilka ka sii maqan. maayirkii halkay ahayd inuu ku wareejiyo dowladda hoos u dhex dhigtay. wuxuu yidhi qoladii hore maadaama aan isfahmi weynay shirkad kalaan samaynayaan gaadhigan kula sheergaroobo. waa gaadhi GT oo loo soo yeeday shirkadda Horseed. hadda waxa noo muuqata iyada oo ayna shirkaddii hore ay shaqaynayso oo shaqadii ay si fiican u gudanayso oo dul keenay shirkad kale. golo wax allaali waxaa ku ogyahay ma jirto. runtana taasoo ku eegamayna waxaan ku soo gabagabeynay hadalkayga. degmadii xaaladeedu ma xumeyn maraysaa. waxaanu rabnaa in loo gurmado. haddii shirkad la sameynayna golaha sameeya wax gudoomiye kaliya sameeya ma jirto. sharcigii waa duuduubtay. waxaa la yeelay waxaanu ku ognahay gud joogta ahaan golo ahaan ma jirto. gudoomiyuhu dee keligii unba malaha magacii golaha deegaanka isagu inuu leeyahay isu qaatee 22 baa magacan kula la gudoomiyey. waxa weeye waxaad sharci u leedahay waxaan sharci u lahayna kala garo. dhinaca kaleyana waxaa shirkadda Horseed ammaanay shacabka magaalada Boorama, waxaanay ku ammaaneen fayadhowrka biriicda magaalada Boorama. dadasnimadu say ahaan jirtay baryo qadmuunkeeda dirxigeega la dhaafi jiray oo laga leexan jiro sanka la iska qaban jiray. maantana alxamdulilah rabbil caalamiin baan taagana ilaa halka ilaa halka nadaafadeedii ood dhex mari karaysa seexaada adraa seexan karaysa iska daa wax kale. marka hadii la leeyahay dad kale hal la keeno cusub dadka murageed saaran muddo dhul yeelo lama daadsatay. qashinkii iyo gidaafadii aan la leeleelaynay bay meel nooga sameeyeen. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyo markaa hadal bili aadan iyo maxay ahayd aanay wax la isku sheego iyo wax la yidhaahdo midna ha nagaga noqonina. Horseed magaceeda allah raajo annaga oo dhibaato weyn qabna ayaa ilaahay noo keenay oonu cabannay cabashadiina way naga aqbaleen. ka hadlaya qushaashka anigoo ka hadlaya ilaahay mahadii intay Horseed qabsatay waan dhirigni. nadaafad baan qornay nadaafad. isku soo wada duubo marankani u dhexeeya duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meeraney iyo shirkadda nadaafadda ee Horseed ayaa ah mid weli laga dhursugayo halka ay ku dambayso. waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismaaiil, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.